wafdi ballaaran oo hoggaaminaya madaxweynaha cusub ee maamulka galmudug state ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya waxaana madaxweyne axmed ducaale geel xaaf uu sheegay inuu ka qaybgeli doono shirka dhawaanka furmaya magaalada london wariyeena nooga soo warrama magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya axmed maxamed ibraahim ayaa warbixinta warka inoo soo diray laba maalin kadib doorashadiisii ayuu ku soo laabtay magaalada muqdisho isagoo ah madaxweynaha maamulka galmudug axmed ducaale geel xaaf kadib markii uu ku soo baxay doorashadii ka dhacday saddexda bishan aynu ku jirno magaalada cagaado ee xarunta maamulka galmudug safarkiisii waxaa ku weylinayay gudoominka xogeenka koowaad ee baarlamaanka galmudug xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamaankaasi toban ka mid ah militariga soomaaliya kuwoodii loo yaqaano koofi cas iyo qaar ka mid ah ciidamada nabadsugidda galmudug magaalada muqdisho ayaa waxaa ku soo dhaweeyey xubno ka socda labada aqal ee dowladda soomaaliya salaadiin cuqaal iyo ururka haweenka qaranka soomaaliyeed axmed ducaale geel xaaf oo la hadlay wariyaasha ayaa sheegay inuu u yimid muqdisho ka qaybgalka shirka ka dhici doono 11-ka bishan magaalada london ee cariga dalka britain kaasi oo loo qaban doono soomaalida qaybaheeda kala duwan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wasiirada salaadiinta odayaasha shacabka ururka haweenka sidii aad ii soo dhaweyseen aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahadcelinayaa doorashadii aan aadni markaa ku soo guulaysanay maanta waa safarkii ugu horreeyey oo aan ku imaado meel haba yaraatay aan ahayn cadaad muqdisho ayaan maanta usoo laabanay waad aragtaan igu soo dhaweyseen haddana un waxaan uga jeednaa markii ugu horreysay inaanu dowladda iyo dowladda federaalka aan aad iyo aad uga mahadcelinno sidii iyaduna gacan noo siisay iyo beesha caalamka iyo ummadda soomaaliyeed si aan maaragtay uga qayb gallo shirarka iyo wixii jira bal aanula socono howlaha wixii socda maadaama aan cusub nahay dadkii aan ka soo tagnay oo na soo doortayna aan usoo qaraab tegay wariya dhammaantii waxaan rajaynayaa anoo wax sida inaan u laabto ayaa inaan ka qayb galo shirar badan oo halkan ka jira iyo shirka london oo madasha bisha 11-keeda london lagu qabanayo waxaan rajaynaynaa inaan ummadda wax badan uga soo helo aan ku horumarino waxna ugu qabanno intaas keliya ayaan hadda u imi wixii kalena waan sii wadi doonaa wixii hawla waa madaxweynihii ugu horreeyey ee maamul goboleed ka tirsan dowladda soomaaliya axmed ducaale geel xaaf oo ka qayb galaa shirka ka dhici doona magaalada london ee dalka britain isagoo aanan loo caleema saarin xilka madaxweyne oo uu ku guulaystay laba maalin ka hor axmed maxamed ibraahim karsan tv muqdisho